أقول إسويدار سيغان أيا أجيد كيسو أها سيدي لو هلي لها عيدان بوليس أو أود أولا إلا لنتا حيبا حدالك إيا كهرتاقا ترهيبك سوسعدك كوحاها نبديدك إيا كوا كاقان عصادا ماندوريها نوعيدي سكال الدوان وحانا سوقا وانقابيزة وزارة دا أبنقا إيا سوماليا يدو أي كسو قيب غلين عيدان كبوليس كفدرالك غار أهان لانتا إلا لنتا حيبا ها بوليس كسوماليات maamul goboleedyada waxaana goobjoo ka ahaa dalalka Soomaaliya ka taageera dhismaha ciidanka booliska iyo xafiisyada ay ka mid yihiin UNSOM, UNBOL iyo waliba AMISOM isku duwaha xafiiska ciidanka ilaalinta xeebaha ee wasaaradda abniga Muntaziya Haaji Jimcaale iyo madaxa howlgelinta laanta ilaalinta xeebaha ee ciidanka booliska Soomaaliya dhamma Xasan Maxamuud Addo ayaa si wada jira uga hadlay aqoonsi Iswaydaarsiga ayaa sheegay in uu wax weyn ka tari doono ka hortaga dambiyada ka dhaca badaha Soomaaliya taliyaha laanta ilaalinta xeebaha ee ciidanka booliska Soomaaliyeed gaashaan la dhexe Bashiir Cabdi ayaa sheegay in baahi loo qabo asaaska ciidan booliis oo awood u leh difaaca iyo ilaalinta xeebaha saddexdi cishe ee la soo dhaafay shirka waxaa looga dooday arrimo muhiim u ah masiirka umada Soomaaliyeed ee dhanka laanta ilaalada xeebaha booliska Soomaaliyeed maadaama halista ugu badan ee haddartan dalkeenu u wajahayo ay ahayd halista bariga ah haddana waxaa jirta in halis kale oo dhanka badda ah ay soo wajahayn umada Soomaaliyeed ee kala duwan haddii ay tahay mid burcad badeednimo haddii ay tahay mid qusaysa dhanka argagixisada haddii ay tahay arinta qusaysa dhanka tahriibinta sharci darrada ah iyo la dagaalanka mukhaadaraadka sharci darrada ah iyo annagoo fiirineyna waliba kalluumeysiga sharci darrada ah oo aad iyo aad ugu soo laabtay xeebaha Soomaaliya wasiirku xigeenka wasaaradda abniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Saciid Muuse oo soo xiray aqoon iswaydaarsigan ayaa tilmaamay in la joogo waqtigii la soo dhameystiri lahaa cududda ciidan booliis oo lagu aamini karo ammaanka xeebaha waxaan u dareeneynaa ka wasaarad ahaan amni waxay tahay inaan helno ilaalin xeebeed ilaalin kara badda Soomaaliyeed oo dhisideeda iyo fikirkeeda iyo aqoonteeda ee kasoo marxanto taliyaasha iyo mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed markaas waxa la helayaa waxay tahay qorshe cad oo aan ku heli karno ama ku sameyn karno ciidan tayo leh oo ilaaliya kana hortaga khataraha xagga badda ka imaanaya aqoon isweydaarsigan ayaa kii ugu horeeyay ee ka soo wada qayb galaan booliska federaalka maamulada dalka ka jira ayna goobjoog ka ahaadaan beesha caalamka ayaa waxa rabnaa amniga badda in loo soo waxaa ogsoon tihiin khataraha ka imaanaya xagga badda ee ugu horeeyaan daacish oo adeegsanaysa ama ka faa'iideysanaysa wadamada dowlad la'aanta ay hadda ay dhibaatadu ka taagan tahay sida Yemen oo kale